aanadiintii baa maanta barayn waxaan doonayaa marka ugu horreysa inaan halkan kaga dhawaaqo inaan anigu laga bilaabo maanta ka mid ahay xisbigan ay ummaddoo dhan isugu timi ee wadani. Anigu waxaan xilkii gobolka Maroojo ah tiriyey, maalintii sabtida ahayd baan soo tiriyey. Tirinta aan tiriyey ma ahayn inaan ka imi madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo, madaxweyne Siiraayo ka mid ah, waxaan ka imi ninka loo cimaamaday maaragtay loo dooray inuu hogaamiyo xisbiga kulmiye, kaasi oo ah sumal shabeel halif sima loo soo xiray oo halis ku ah qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland. Shabeelka waxaa ugu horreeyey oo arkay markii sumalka halkiisa loo xiray dagaalkan fadhiyo ay ka mid yihiin Cabdisaad Khaliif iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan. Anagu mar dambe oo ku daayay ayaanu dibkiisii dambe aragnay inuu shabeel yahay. Shabeelkaasaanu ka soo dhinnay anagu. Qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uma baahna in la qaybqaybiyo. Aniga iyo rag badan oo kale oo laga yaabay inaanu garabeedka bulco aanu nahay ishii waana qaban weynay shabeelka. Daar buu nooga baadiyey oo inaanu inaamul dhaarano ayuu nooga baaday. Labadiiba adigu waa iga heli waayey. Dabeedna waa istageeyey si aan meesha uga baxo. Laakiin maanta waxaan caddaysanayaa shabeelka inaanu ummadda usii dayn doonin inta tabarteedaan dagaalami doono. Waxaan salaamayaa dhammaan reer burco. Wax badan baan hayaa, meelaha fagaarayaasha qaar baan tegi doonaa, ayergaa baan ku soconaa, halkaasaan kaga sheekayn doonaa. Waxaan idin leeyahay laakiin fariintii xildhibaan dhacdhac waanu qaadanay, ka yaaca kulmiye, ka yaaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.